guddida guud ee beesha garxajis ayaa waxa ay munaasibad harimo sharafeeda ku maamuuseen boqor maxamed boqor ciise haybe oo ka mid noqday madax dhaqameedka somalilan oo dhowaan lagu caleemasaaray deegaanka abaasweyn ee ka tirsan gobolkaasi hawd waxaana munaasibaddaasi qida sharafta ahayd oo ka dhacday hotel ambassador ee magaalada hargeysa kasoo qayb galay salaadiin boqoro ugaasiyo cuqaal odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo suudaanka guud ee beelaha somalilan suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir ugu horeyn waxaa munaasibaddaasi ujeedkeeda faahfaahin ka bixiyey munaasibaddaasi harimo sharafeedka guddoomiyaha guud ee beesha garxajis suldaan maxamed cismaan cadde gude iyo ku-xigeenkiisa waxayna sheegeen garab taagan yihiin nala shaqaynayaan boqorka sida maanta aynu isugu nimi oo ah maalintii allah barakeeye aynu caleemasaaraynay boqor maxamed boqor ciise haybe ayaa madashii waxaynu ka ballan qaadnay oo guddiga guud ee beelweynta garaxsaa ballan qaadeen inay qadada ugu horeysay martay sharafta ugu horeysa ay qaadanayaan taasoo micnaheedu yahay dhiirigelin isgarabtaag iyo kalgacalka iyo soo dhaweynta mas-uuliyadda madaxnimo ee loo caleemo saaray si ay ugu garab istaageen. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Waana inuu ducaynaa sidii maalintii hore, waana la dardaarmaynaa ilaahay idankii. Waxaa kaloo intaa weheriya dadku waa dad ehelo walaalaaho oo diyaab ka dhow, waa jaar, waa ehel, lababa labada isugu xigtay isugu maslaxad yihiin, waa dad ehelo walaalaho mataano wax wada qaba, iyadoo guud ahaanba Soomaalilan ay wax wada qabto. Haddana waa dadka uun isugu dhadhow. Marka inu casuumaddii koowaad ay casuumeen waa shay waxaan isleeyahay munaasib aho. Dhinaca kale salaadiin ugaasiyo cuqaal siyaasiyiin iyo waxgarad labadaasi dhinac ka soo kala jeeda ayaa halkaasi hadallo dardaaran kaftan iyo hadallo durxul ah isugu jiraba ka soo jeediyey iyagoo dhammaantood sheegay inay la shaqaynayaan boqorkaasi. Martiqaadkeenna iyo isu-imaatinkeenna iyo wada qadaynteenna iyo wada tashigeennuna ma noqon doono kan oo keliya kuma koobnaan doono insha allah wuu kasii badan doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhno haddii ilaahay yidhaahdo deylen waa mataanuun baa laleeyahay mataano mar wada lolooda oo mar wada seexda oo mar wada gaajooda oo mar wada daqado mar wada carooda ilaa aynu ka gaadhno waynu wadi doonaa insha allahu tacaala. Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa beesha garxajis macsuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo sameeyeen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh qiimaha lehee maanta halkana noogu marti qaadeen ayaa xaggan beesha carab maanta ka maqan iyo Sudaan Cumar cudurdaar waxaan ka cudurdaarana labadaas cudurdaar way xanuunsan yihiin. Waxay isoo fareen inaan shirka ka gaadhsiiyo in warshad ku soo duceeyo. Waxaan u ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya afka cuqaasha beesha garxajis imika inta halkan fadhiya inta maqanba in aanu si buuxda iyadoo kolay rag badan oo suldaankii guud ee Soomaalilan iyo salaadiintii kale beesha iyo cuqaal kaleba ay joogto iga dambayn doonto anigoo afka ku hadlaya cuqaasha gobol kastoo ay joogaan. Waxaan u ballan qaadayaa inaanu boqorka la shaqayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Beer wax badan baa ka dhexeeya, calool bay wada jiifsadeen, ilaahay baa wada jiifiyey. Waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah oo aan maanta halkan lagaga hadlayn, laakiin in maalmo badan lagaga hadlo u baahan, inay waxa ka dhexeeya ee nafta ah ee baadiye biyabale ee ka dayacan inay wax iska weydiiyaan oo markeeda markaa la gaadho waxay ila tahay inay arrin habboon ay tahay. Yaan laga bokoonin kelmadda la yidhaahdo mataanaha xanuun maaha, waa dhalasho, waa ehelnimo, waa dad wada dhashay. Xanuun iyo cidam arag maqal iyo muuqaal kud arkaysaa iyo ka xanuunsanin waa wax dhaqan ahoo jira weeye loo dhashay. Kolley waa madal dhaqan
oo maanta ku xasuuteen kuna muujiseen inaynu maaragtay dadkan iska dhownahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa ballanka qaadeen ee aad oofiseen shan cishan gudahood abaalkeedana waa heli doontaan insha allah abaalkeedana waa heli doontaan siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba waxaa ii baxaya inaynu si tartiib tartiiba aynu dareenkeennu uu isu imanayo oo aynu isu soo hiloobayno ayaa mudaba iminka neecawda iyo hawada iyo dabayshaasaa ugu qatay sidaa uu sheegay labada sudaaba ay sheegeen aynu isku dareen isku dan isku maslaxad isku danqasho ugu dambeyn waxaa munaasibadaasi qada sharafta ah ka hadlay suudaanka guud ee beelaha somaliland suudaan maxamed suudaan cabdilqaadir waxaan u sheegay inuu garab taagan yahay lana shaqaynayo boqorka markaynu ka hadlayno danaheenna iyo siyaasadeenna cidinugu qabsan kari mayso kelimad laga gabadana maaha oo ilaahay bay naga dhigay mataano laakiin taariikh waa in magaca lagaga tagaa la yidhaa waxaasay qabsadeen waxaasay sameeyeen waxaa kale un leeyahay wixii aan ballan qaaday au bishaa gudaheedaa soo dhammaystiray xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa